dabcan wanaagsan qeyrtaawadana la xirta halkan oo barta youtube kan kulan mar badan nagala socotaan waxaan ku soo qaadan doonaa dagaalka socda gudaha dalka ethiopia ee faana oo sii xoogaysanaysa ayaan markaasi xog badan kasoo gudbinaynaa waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa damaca ethiopia ee markaasi ku doonaysa dhulkeena iyo baddeena yaa u fududeeyey sidaas ku suurgelaysaa in si fudud lagu qaato dhul iyo bad soomaaliyeed oo markaasi dal kale ku qaato yaa fududeyn kara yaa arrimahaasi qorshahaasi yaa fududeeyey ayaan markaasi kusoo qaadan doonaa iyo gudaha magaalada muqdisho oo weli ay ka taagan tahay axmed macalin fiqi xilka qaadistiisa oo markaasi ay soo tarayso baarlamaanka soomaaliya oo arrimahaasi weli la guuxayo ayaan soo qaadan doonaa mahadsantii barnaamij shirgare meel foguna gaarsiiye waxaan ka hormaraynaa horta ethiopia inay soo damacayso soomaaliya inteeda badan way dhici jirtay taariikh horena way tahay in soomaaliya iyo ethiopia ee markaasi isha isku hayeen oo soomaaliyana ay la socotay dhaqdhaqaaqa dalka ethiopia ethiopiana ay doonayso in dhulka iyo badda iyo beriga soomaaliyed maalin inay qaadato arrintaas markii yaa kala shaqeynaya waxaa la leeyahay taariikh fog ayaa jirto oo dadka soomaaliyeed ay kala shaqeynayeen 33 sano ee burburka lagu jiray waxaa jira dad caadiqaatayaal ah oo soomaali ah oo markaasi la shaqeynaya ethiopiaanka waxaad dareemi kartaa in raggaasi ay ku qal noolaayeen magaalooyinka muqdisho garoowe beledweyne kismaayo baydhabo iyo meelo kale ayagoo markaasi la shaqeynaya dowladda ethiopia saaxiib dhowna la ah wax badanna markaasi ay kala dhexeeyaan taasi waxay muujinaysaa in annaga dhexdeena lagu yeeshay dad markaasi la dhabarjibinayo ama dhibaato noo geysanayo sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahayn dadka soomaaliyeed ee dhabarjibinka ku hayo ama ummadda soomaaliyeed curyaaminayo ayagoo markaasi shilimaad fiirinaya horta shilimaadkaas way ku gubanaysaa in dalkaada aad ku jaajuus ka noqoto ama inta magaalooyin waaweyn oo dowladda soomaaliya ay joogto ama dadka soomaaliya ay joogaan intaad tagtid inaad xog ethiopia u gudbiso waa dulmi waana wax aan la ogolayn shareecada islaamkuna ma ogolo in dalkaada dadkaada aad dulmiso oo jaajuus aa u noqoto dal kale adigana waxaa waaye waa wax sumcaddaada ku dhimanayo oo ceeb kugu ah hadda baarlamaanka soomaaliya markaad fiirisid waxyaa fara badan oo guux ayaa soo kordhay marka arrintaas waxaan dhihi lahaa dadka markaasi ethiopia la shaqeynaya ee siyaasiyiinta ah ee waxgaradka leh ee dad kale iyo markaasi fara badan ee doonaya inay ethiopia markaasi la shaqeeyaan waxaan dhihi lahaa arrintaas waa arrin ceeb ah waa arrin fashil lagala kulmi doono waa arrin meel xun ku dambeyn doonto waa arrin mugdi ah marka inaad ka wantoodaan ayaan markaasi kusoo jeedin lahaa dadka markaasi doonaya inay la shaqeeyaan ama dalkooda ku dhabarjabiyaan ama xar oo markaasi doonaya inuu qaato dhanka kale jabhada faana ayaa sii xoogeysanaysa muddooyinka lasoo dhaafay dagaal aad u qaran ayaa nala gashay dowladda ethiopia abiy axmed waxaa laleeyahy xaalka ayaa ku xun waxaana hadda dadka siyaasiyiinta ee markaasi asaga la safanay leeyihin war abiyo xaaladdu way adag tahay nimanka tigreen waa noo soo dhaaranayaan faanadiina waatan hadda soo socoto xaaladda nagu adag tahay dagaalka nagu adkaaday maxaan samaynaa abiy axmed waa wararsan yahay ma dalka isaga carartaa oo waddamo kale iska dhiibtaa ma dagaalkaas sii wadaa mase maxaa samaysaa marka culeysku uu ku batay jabhaddii faana ee hadna isbuucii ama labada isbuucba hal mar ay weerar qaadi jireen hadda maalin walba dagaalay soo qaadeen joogto ayaa loga dhigay shalawaataa idin sheegnay in 7 sargaal ku biirtay iyo markaasi ciidamo kaloo fara badan waxaana hadda socda weli arrintii way sii kordhaysaa oo waa la is-aamini layahay dalka ethiopia qolo walba loo diro inaa weerar qaado qolada keliya la aamini karo oo haddii ay dagaalka ethiopia ay kula jiraan la aamini karo aan ku biiraynin maxaa la yidhahdaa faanada waa qolada markaas soomaalida dowla degaanka soomaaliya kasoo jeedo dhalinyaro fara badan oo dowla degaanka kasoo jeeda ayaa laga dagaal geliyey gobolka amxaarada ayaguna waxaa leeyay weligood isma dhiibin in dagaalkaay ku dhintaan moogiya in iskumaysan dhiibin faanada waana dad markaasi qadiyad leh laakiin faanada maxaa la nimanka la yidhahda amxaarada iyo oromada ayagu waa mar walba isdhiibaan bay xuleeyan xaaladdu waa nagu adag tahay mana doonayna dagaal inaan sii wadno marka abiy axmed wuxuu ku jiraa jahwareer siyaasadeed gudaha dalka ethiopiana dagaaladu way sii kordhayaan tigreen waxay leeyihiin haddaan isbuucyadan dagaalamin bisha ku xigto dagaal weyn ayaan geli doonaa abiy axmedna waa soo afjari doonaa xaalku faraha ayuu ka baxay abiy ma ka tegi doonaa dalka ethiopia ma dhuuman doonaa mase dalka ayuu kusii dagaalami doonaa midda kale xaalad kale ayaa kasoo kordhayso ismaaciil margel arrintiisa oo iyaduna markaasi maxaa la sheegay dhaawacii ama dhibaatadii oo lugta ka cabanayay iyo xaaladii kusoo kordhay iyadana wararkana dambe ku falanqayn doonaa xoga rasmiya ayaa kasoo baxay dad fara badan oo dhahay oo dhintay ayaan rabnaa inaan markaasi arrintooda aan dabagal ku sameyn dhanka kale waxaa leeyahay xaalad markaasi fara badan ayaa magaalada muqdisho ka socoto isdiidan taasoo ah xilka qaadistii axmed macalin fiqi oo muddooyinka lasoo dhaafay ee dowladda ethiopia bilowday inay ka dhex kalluumaysato baarlamaanka gudaha soomaaliya ee markaasi dad fara badanna ku yeelatay marka xildhibaano waxaa la arkaa qaylinayo dhahayo axmed macalin fiqi wuxuu curyaamiyey wasiirnimadii ayuu curyaamiyey wasaaradda arrimaha dowladda ayaa hoos u dhigay waxyaaba kaloo fara badan lagu eedanaya axmed macalin fiqi intuu magacaabin waa wax aada u yar oo wasiirka arrimaha dibadda yahay durbana qaylaha kasoo yar sababtu waxay tahay nin adadag ee markaasi aan u beerjilicin ethiopia oo markaasi go-aankiisa cad yahay looma baahno waxaa loo baahan yahay nin fudud oo markaasi ethiopia la macaamili karo laalush ka qaadan karo dowladda mermerin karo dhibaato gaarsiin karo ama waxyaaba badan fududeyn karo ayay dowladda ethiopia u baahan tahay
baarlamaanka markaa waxaa lagu eedeenayaa ee dowladda Itoobiya ku eedeenaysaa inay kaalintoodii gabeen oo ninkan ay jilcin la'yihiin. Marka ninkaas sidee loogu jilci karaa? Marka dhowr mar isku dayeen in dad wasiiro iyo xildhibaan iyo qolooyin kale soo wato ay la kulmaan, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi ana hol ayaa i taallo, maantana kulamo goonigooni iyo waqti lumis uguma jiro, sababtoo nin oo qarankiisa u shaqeynaya ahay howlaha ka hadlaysaan iyo qorshooyinka awadataanna wax badan ayaan ka ogahay. Marka waxaa idin roon inaad ku soo xadgudbina, aniga aad igu soo xadgudbina. Sidaa daraaddeed waa laga xanaaqay, xildhibaano fara badanaa ka xanaaqay oo hadda dhahayo muushin ayaa ka keenay. Dhan kale waa sidaan idin sheegnay, xildhibaanadii markaas ka kalumaysan jiray baarlamaanka gudihiisa maxaa la yidhaahdaa, ayagu qaraab keeni jiray wasaaradda arrimaha dibadda, dadna intay baasaboor diblomaatiga usoo jiraan dibadda u dhoofin jiray ayaa iyaguna barnaamijkoodii weli wada. Waxayna leeyihiin ninkan waa in ka qaadnaa, wasiir kale waa in la keenaa si annaga arrimaheen nagu fududaan. Marka halkaas ka dareemaysaa in ninka weli la daba taagan yahay oo howl culus lagu hayo. Marka ninka fiicanna soomaalidu waxa waaye kuma waaro balaaya dabageles sida hadda dadkan oo kaleeto si u daba taagan yihiin oo aad u dul saarayaan ayuu marka dambe waxaa leeyahay war ninka xaaladdu waa ku adkaatay, aan bedelno culays fara badan dowladda soo fuulay qorshooyinkaas ay wataan. Ninkii aan maxaa la aan wanaagsanayna waxa la tubada iska dhuuqayan uu iska joogay cid taabanays malah, hadduu sanooyin joogana qof la hadlaysa malah. Marka waxaan dhihi lahaa Axmed Macalin Fiqi hadda wasaaradda arrimaha dibadda markuu hayay, hadda markuu hayo iyo markii hore uu hayay wasiirka arrimaha gudaha, hadda ayuu shaqo badan yahay, shaqo adagna hayaa. Sababtu waxay tahay in dal kale ayuu markaas dibadda kasoo duulay ayuu la dagaalamaya, waxyaaba fara badan oo isku dayaa. Taas marka waxaan dhihi lahaa inuu ku ammaanan yahay, in cid kastoo ka taageertana madaxweynaha ra-iisaraha iyo wasiirada kaleba way ku ammaanan yihiin, baarlamaanka inta wanaagsan ayaguna ku ammaanan yihiin oo garab istaagan dowladnimada Soomaaliya. Laakiin arrinta ah in markaasi dowladda la dhabar jabiyo ama la siyaasadeeyo ama dhibaato kale loo geysto waa arrin dhibaatadeeda leh. Marka waxaan dhihi lahaa cid kasta oo Itoobiya ka garab safan oo la garab safan dalka Soomaaliya iskaga guurto Itoobiya u tagto, baarlamaankeena dhexdiisa in jaajuus laga noqdaa suuragal maaha, in magaalada Muqdisho jaajuus laga noqdo suuragal maaha, in magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe iyo Cali Raboosaasi iyo Calaha iyo Hargeysa iyo Laascanood in maxaa laga noqdaa inta la joogo lagu noolaado dad xog la gudbiyo maxquul ma aha. Markaana waxaan dhihi lahaa cid kasta oo doonayso inay Soomaalida dhabar jabiso ayada dhabar jabi doonto, sababto Soomaalida horaa lagu daalay 33 sano ee burburka lagu jiray Soomaaliya qolo walba meel ay ka goosanaysa dhibaatay ku haysay maxaa la lahaa duxusheeda hal rarto badaheeda ha lagu soo daaday sun fara badan ee dhibaato kale ha loo keeno, qoomiyada kale oo markaas shiico iyo waxyaaba kale faafina hala keeno, qolooyin qoomuluudka faafina hala keeno, kuwo kale in wax kasta Soomaaliya lagu dayay intii waa ka soconaya. Soomaaliya dad qadiyad leh, diintoodana ku adag. Marka waxaan dhihi lahaa Itoobiya iyo gaalada kale ku daalan iyaysa ku daalan dhulka iyo badda iyo bariga Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida shacab si fudud lagu iibsan karo ma aha. Inkasta dad fara badan oo aad markaas u diidan nolosha bini'aadamka ama Soomaalinimada aan jeclin ay ku jiraan, haddana waxa waaye weli qadiyadda ku jirtaa oo kamaysan dhabaan. Maasindii barnaamij shargaraya Malfo Garcia waxaa la wixii kasoo kordhay dagaaladaasi ee jabhada Faano oo ku sii saqaysa magaalada Sabab, waxaan isu gudbin doonaa iyo Abiy Axmed Qorshihiisa dambe ee mustaqbalka meesha ku dambeyn doona. Maasindii barnaamij shargaraya inta barnaamijka balaasha lagu kulmi doono, fiican maalin.